marka awada baa jibsi ishaama ina awada cashay dhigtama ana ku jiifay adey ku jiifay meeka dibe awada oo jimaa eh ma jibsi ishaab ku cashay oo hadii kale kabaab jiido oo ima karo shaa intii cashada la keenay buu soo gaab haa bacday qabso maxaa ku jira bacda horta ii qabaade maxaa ku jira bacda bacda jibsi ku jira ee jibsiga shaas ku ab ma yaan hada jibsi maro hadii kale hadhow cashada iga celina أنا ولا لو عبادة عشم كرنة جيب سيجا سيشاس ناس كعبتت مال صوجي إيه عبادة عشم كرنة محاوي وارك بدل الناس كده أفس أنا عشم كرنة كده هاي جيب سيجا ناس سوء انت مال صوجي مال صوجي محاوي راشين نم بقولو كويا لا لعكتي بيشا نم بيل لاد نواكو سي محاجر راشين لا أنتم أنا ولا لو ما حذي كان ناس كده أفس أنا عبادة عشم كرنة كده هاي شاين جيب سيجا ناس كعون أنت ناس كعون كرنة نورارك كده إيه ورارك كده محاوي أنا بيل كده نواكو سي هذي إسي سنة ee ashmakar ma haa adoo biirka raneysid oo badan guru ku yaalo ina aan ashmakar idaad ma haa ma adoo laalo dad badan aan iska dhaafid aan cabada ashada la caaw kariya way ee lacagta bishan dhan biil ku dhay aw aan lacag deena leey walaay deen tii walaay iska ag dhiibi lacagtii oo aan ku dhiibo oo bishan oo yaray ku dhay ma aad deen ku dhiibtay haa heen akal dad keena deenta sare walaay lacagta deenta sare yaa buu walaay lacagtii idoo ku soo dhiibtay noo yaray dhayd waa kana sala wax leeyloya hadii maalin kasta aad biil kada ku tuuro ilaa qoraxda ka dhacdo soo tuur leeyo walaalana muranka siskalaatid shaas jibsi isku cunay meel jiifo marka cawada bac jibsi ishaama ina cawada cashay dhigtama ana ku jiifay adey ku jiifay dadmeeka dibe cawada oo jimaa eh ma jibsi ishaab ku cashay oo hadii kale kabaab jiido oo ima karo imaana hay maal doorbe shaas jibsi isna isku cuntay wararkayga dhaaf cawada oo jimaa eh koobsha iyo bac jibsi ina cashay dhigtama ana aqtaam soo jiifay hayadi soo jiif didi meesha fadhe ila waagaag bari meeshi ana waa yu bari iyo ron inta wadna go igu dhicinahay asxaabta qaaliga facebook aan i booqday hashim qasim wax waa tum ishankii ku dhigi meesha alaga dhaqaaji asxaabta qaali meel sar i gaarsiin insha allah alaankii macan miti sulumaad adigaalay dareen dareen aan ku hayo oo ku dabsaara walaal dj hashim Soomaali wariga si kulaylkeed qawgeeda Soomaali the best maxayad horta wadan wax lagu dhahay Ingiriis ah ku hadashay hadda ma kasbaysaa leedahay ma fahanti kasbaysaa laakiin mu ku hadlaa Soomaali waa wadanka ugu qurux badan aash taa wax laga dhaafay Soomaali waa wadanka ugu qurux badan maanta oo hadii wadamada la sheego marka waa ka Soomaaliyo ya askale dareen aan leeyahay ha taa taa wax laga dhaafay kan wulaal kiyate hayn soo saar taa wax laga dhaafay kusoo walaalka waa hay goola la sheedaa tahay laakiin dareenkii soo kicin dareenkii hada soo kicso wallahi video la duwan gudaa soo ku dhaara ani walaalkii aad aasho ku bareega dhafno ku bareya otsi waa abu walaalkii maan adii walaalkii maan miti sunumaad adigaalay dareen dareen aan ku haye ay tawlo zani tawlo ku baxsan wadaa ka tirsi abu maan walaalkii maan miti Soomaali askale aasho ku bari dad Soomaali askale Soomaali xasan Sheekh Mahmud askale Soomaali askale maxaa la taashay garab Abu aad baa qurux badan tahay aad tahay soo cuntay aad xitaa waa qurux badan tahay taa taawsha igu daay ruuxda ka sheekeyn qurux badan tahay aash murdi ma daayta oo ku dabsaara walaalay walaash ma dabsaare ee walaash ida tahay igu xishoy waa fana la shaam haa Soomaali kulayl badan oo helay